marka qof caalim ah in wax laga sheego waa sun ku maqan qofka wax caayaya ee af laga deynayo. Hadallada noocaas oo kale ah in la rumaysto ma ahan, waa hadallo qofku dee shakhsiyan fikraddiisa iyo akhlaaqdiisa ka tarjumaysa. Sacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay hadal uu sheegay nin shiiq ah oo Ibraahim Ciyo lagu magacaabo, kaasi oo wax uu kaga sheegay shiiqii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidi, kaasi oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa ila joogo Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo aanu rabno inaanu maanta wax ka weydiino waxa ay ka dhigan tahay in qof shiiq ah oo caalim weyn ah uu geeriyooday in wax laga sheego, iyo waxa isaga uu ka yaqaano Sheekh Cismaan Xidig oo ahaa caalim weyn oo Soomaaliyeed. Sheekh, ku soo dhawow Darsan TV. Intaasi kadib, bal marka hore waxa shiiq aad ka taqaano iyo waxa ay ka dhigan tahay in caalim weyn oo Soomaaliyeed kutubtii uu qoray bidca lagu tilmaamo? Run ahaantii taasi waxay ka soo horjeedaa Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabiga sallallahu wasallam mubaaraka calayhi, iyo adabka qofka muslimka ah. Qofka muslimka akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo maaragtaa nusuusta sharciga ah ayay taasi ka soo horjeedaa. Runtii mana aha wax cusub oo ambiyada Ilaahay iyo rusushii Ilaahay ayaa la aflagaadeynay oo Qur'aanku inoo sheegayaa. Kadalika ma ati aladiina min qablihi min rasuulin ilaa qaaluu saaxir aw majnuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddan rasuul kasta ee u yimaada ama nabi kasta ee u yimaada way aflagaadeyn jireen, dacaayaday ka faafin jireen, waa sixiroole, wuu waalan yahay, waa beenaale, waa asaadiirul awaliin. Qur'aanka waxaa laga sheegay oo la yidhi Qur'aanku waa been, waa asaadiirul awaliin la yidhi. Marka waa sunnatullaahi fii hada alkawn in maaragtaahay dad maaragtaahay runtii anshaxooda iyo akhlaaqdoodu ay liidato in shakhsiyaadka taariikhda waddanka u leh ama waddanku uu ku faafayo in ay wax ka sheegaan waa waxyaalo runtii cabra taariikh iska socon jiray. Qofka noocaas oo kalena runtii waxba uma dhibayo sheekha, laakiin nafsadiisii ayuu mujtamacana ku ceebeeyey, diin ahaanna kuma wanaagsana iyo akhlaaq ahaan, maxaa yeelay Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuu diiday dadka amwaada ah in la aflagaadeeyo. Laa tasubbu lamwaat fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi dadka geeriyooday ha aflagaadeynina, maxaa yeelay wixii ay hormarsadeen ayay gaareen. Marka amwaad ayaa nabigu ka hadlay, fakayfa qof caalim rabbaani ah madrasadiisa ay kasoo takharujeen dad maaragtaahay culamo ah rabbaaniyiin ah taariikhda waddanka ay ku faanayso galay, baal dahaba ka galay, ood arkaysaan maantay Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu dhihi jiray mawciduna yowmul janaasa, waxa noo ballan ah dadka wax naga sheegaya maalinta janaasada ayaa ballan noo uu dhihi jiray Imaam Axmed ibn Xambal. Maxaa yeelay Imaam Axmed ibn Xambal maalinta uu geeriyoonayay janaasadiisa waxay ahayd janaase taariikhi ah oo adduunka runtii dhacdooyinka naadirka ku ahayd. Marka sheekha janaasadiisii ayaa akbar shaahid u ah calaamatul qabuul inay ka muuqatay oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Qofka Ilaahay agtiisa laga aqbala uunbaa qabuulna dhulka loogu soo dejiyaa, sida xadiiskii saxiixa uu tilmaamayay oo Nabigu sallallahu calayhi wasallam inoo caddeeyey waddooyinka runtii kaaraan iyo masaajid masjidkii saddex dabaq ahaa oo sheekha lagula tukanayay, iyo meel walba ayaa la mari waayay. Waxaa ka soo tacsiyeynayay shakhsiyaadka ugu caansan waddanka, dibadda ayaa looga soo tacsiyeynayay. Marka qofka noocaas sheekha wax ka sheegaya naftiisa uunbuu dhibayaa, laakiin sheekhana waxay u tahay ajir iyo martabadiisa kor loogu qaaday. Bulshadu way ka carootay, aad ay kaga falceliyay, marka maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ee maanta adigu ku daawanayo? Kulli bulshada waxaan leeyahay mar walbaba dadka culimada ah Khadiib al-Baqdaadi iyo gayruhu min ahli alcilmi waxay dhihi jireen luxuumu lculamaa masmuuma, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay. Marka qof caalim ah in wax laga sheego waa sun ku maqan qofka wax caayaya ee af laga deynayo. Marka bulshada waxaanu leenahay hadallada noocaas oo kale ah in la rumaysto ma ahan, waa hadallo qofku dee shakhsiyan fikraddiisa iyo akhlaaqdiisa ka tarjumaysa, laakiin kama tarjumayo waaqica iyo xaqiiqada. Qofka uunbuu ka tarjumayaa cuqdadiisa uu qabo iyo akhlaaqdiisa oon wanaagsanayn, uunbuu hadalkaasi ka tarjumayaa, laakiin waaqica iyo xaqiiqada. Cabdiqaadir Cismaan Indhooy, Darsan TV, Muqdisho.